waxaa lagu guda jiraa toddobaadka xorriyadda iyadoo xalay ay ku beegneyd lixii labaatanka juun oo ah markii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii ingiriiska xalay aqalka dowladda hoose ee xamar ayaa laga saaray calanka waxaana lagu qabtay munaasabad <muchimus> ay ka soo qayb galeen madaxda ugu saraysa dalka halkaasi oo ay ka jeediyeen kudbado ay kaga hadlayeen muhiimada xornimadii la helay lixlabatankii juun kun saaaboqoydankii oo ay kasoo wareegatay lixdan iyo saddex sano maalmaha xoriyadda dadka sida weyn uga qayb qaata waxaa ka mid ah dhallinyarada kuwaasi oo iskugu soo baxa goobaha taariikhiga ah iyo meelaha ay bulshadu u damaashaad tagto dhallinyaradan na ayaa kusoo labista dharka calanka taasi oo bisha bilicda fagaarayaasha ay ku sugan yihiin iyadoo sidoo kale maalmaha xoriyadda ay buux dhaafiyaan dukaamada lagu iibiyo dharka calanka waana kuwo koox koox iskula socda iyadoo wejiyadooda ay ka muuqato farxadda ku aadan mudnaanta maalmihii uu dalkooda gumaystaha ka xoroobay qaar dhalinyarada ka tirsan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa wejiyadooda ku xardha ama ku sawira calanka soomaaliya si ay u weynayaan maalmaha xorriyadda baraha bulshada oo ay soomaalidu sannadihii ugu dambeeyey si aad ah u isticmaasho waxaa maalmaha xorriyadda kordha sawirada iyo muuqaalada ay dhallinyaradu la wadaagayaan bulshada waa kuwo ay ku muujinayaan qiimaha ay maalmaha xorriyaddu leeyihiin dhallinyaradan dabaaldegaysa dhammaantood waa kuwo ku koray xaaladaha qalafsan ee uu ehelka la noqday dalkooda muddo ka badan soddon sano oo soomaalidu baylaha ay ahayd dhallinyarada dabaaldegaysa oo quluubtooda laga dheehan kara wadaniyadda waqti badan kuma bixiyaan waayihii kala erdheeyey soomaalida iyo sida ay dib ugu soo noqon karto midnimadooda waxayse taas beddelkeeda diiradda saaraan weyneynta xuska maalmaha xorriyadda sidoo kale dhalinta oo ay ku jiraan kuwo dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarashada ma abaabulaan doodana xorkoodu yahay isku soo dhaweynta soomaalida isdiidan oo lagu lafa gurayo tabashooyinka jira qodobada ugu waaweyn ee arintaasi hortaagan ayaa ah dhalinyarada oo aanan ogeyn cududooda xaalada dalka oo garaadkooda u diiday in ay qabtaan doold cilmiyadyada lagu xallin karo tabashooyinka jira maadaama ay duruus ka qaadanayaan siyaasada soomaaliya oo ah mid ku dhisan qori caaradiis dhalinta ayaana sidoo kale dib u haybin taariikhda dalka oo ay ku xusan tahay halgankii diiwaanka lagu qoray ee saddex iyo tobankii dhallinyarada ee swal u galeen xornimada dalka dib usoo kabashada dawladnimada soomaaliya ee hana qaaday tobankii sane ee ugu dambeysay oo wax badan ka baddashay xaaladda amniga dalka ayay kubarada qaar u sababeynayaan in ay tahay ahmiyada qura ee fududaysay isku soo baxyada ay sameynayaan dhallinyarada walaaca kale ee jira ayaa ah in la kala xakameeyey dhalinyarada taasi oo koobtay isdhexgalkii soo celin lahaa midnimada waxaana adag in wiilka kasoo jeeda waqooyiga iyo midka koonfurta y si isku mid ah hargeysa ugu dabaaldegaan xuska lix iyo labaatanka juun iyago oo ku labisan dharka caalamka soomaaliya si kastoo ay ahaato dhalinyarada soomaaliyeed oo ah nambarka ugu badan ee soomaalida maadaama boqolkiiba toddobaatan iyo shan ay yihiin dadka soomaaliyeed ayaa qaabilaya duruufo kala duwan dhibaatooyinka ay wajahayaan waxaa ka mid a shaqo la-aan taasi oo ku kalliftay badankooda in ay naftooda ku biimeeyaan oo ay galaan safarro halis ah qaar badan oo tahriibay ayaa gacanta u galay rag magafayaal ah kuwo ayaa badaha ku geeriyooday halka qayb kalena lagu xiray dalal ka mid ah caalamka oo ay oggolaashola-aan galeen caqabadahaasi waxay dhalinta u qaabilayeen in ay helaan nolol dhaanta tan dalkooda hooyo balse qaybtood waa ay ku hungoobeen rajadaasi dhalinta ku hartay dalka ee wakhtigan xoojinaya xuska maalmaha xorriyadda ma helin xuquuqdii muwaadin ahaan ay ka mudnaayeen dalkooda sida waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah si la mid ah dhallinyarada caalamka hase ahaatee waa kuwa aaminsan in helida adeegyadaasi ay hor istaagsan tahay duruufihii amni ee dalka daashaday kuwaasi oo muddo dheer saamixi waayey in la helo nidaam dowladnimo oo ay ku shaqeeyaan hay-adihii shacabka u qidmayn lahaa inkastoo waktigan ay soomaalidu kala qaybsan tahay islamarkaana muddo soddon sano ah ay bannaanka taagan yihiin gobollada waqooyi oo ay ku dhawaaqeen gooni iskutaag haddana dhalintu waxa ay muujinayaan bohliyow iyo daljacayl ولو ايسن مر أهدد من الجه مدن مضى مثل كوانا وليا إن مرء صومالي بذوبان ذبان وصف الشاي كدها هنا ظروفه من